xildhi baankan laga soo fekeray faciyo waayeelba isagan markuu foodka heloo idinka fiigayne fursadahaba weeye dhammaan ficil ku soo saar farta iyo codkiinaba uu huroo ficil ku soo saara fursadahaba weeye dhammaan ficil ku soo saar fikradii aqoon iyo runtii xaajo lagu faano isagaa wax badan fulinaya ficil ku soo saara fursadahaba weeye dhammaan ficil ku soo saar marka uu fagaara tage faynaalka istaago isagaa fariin culus gudbina ficil ku soo saara arrima fogaad iyo dowladdu fayskule yahay berri buu wax qabad lagu farxiyo hawsha ka furane isagaa wax badan fulinaya ficil ku soo saar xildhibaankan fiftiinka inaan foofka sare geeyey iminkana daraan filisbahayn fiika bixinaya isagaa wax badan fulinaya ficil ku soo saar da'yarteenna meelahan fadhida amase facebooka da'yarteenna foonfoor ka baxay amase meel fiican ee jaamacadda faransiis ku taal amase filanba inuu PhD faniya helo iyo guusha filanaya isagaa u fududaynaya ficil ku soo saar farxaan iyo gurubku watee uun ku falanqeeyey ee saamaynta lalaawada fajacay ama la faaleeyey ayagaan cidnaba faaqidayn fidiyey taariikhda nimanka rag fiican iyo foor gurbaan qoray nimanka rag fiican iyo foor gurbaan qoray halka gabayga foolkiisu yahay wayla fahanteene kursiga farxaan lagu boqree faalku wada sheegay farxadiyo inuu guul ku helo waanu filaynaaye farxadiyo inuu guul ku helo waanu filaynaaye fataxda mara oo aadanow ficil ku soo saara fataxda mar oo aadanow ficil ku soo saara.